madaxweynaha kenya uhuura kenyaatta oo si cad fagaaro ugu taageeray jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan ballan qaadayna in uu la shaqeyn doono xogtii ugu dambeysay william ruuto oo bahdilay soomaaliya ciidamadooduna sheegay inay sugaan amniga muqdisho faysal cali waraabo oo sheegay hadal ay ka naxeyn kooxda xamar taageereynee dadaalada uu bixinayo madaxweynaha kenya ee ku aadan aqoonsisiintai jumhuuriyadda barakeysan ee somalilan xoogtaasoo dhammaystiran muuqaalkani kaga bogo daawade haddii ay taay markii ugu horreysay sabiskaraab saar daawade nogu soo biir xooga dhammaystiran ayaan halkani kugu soo gudbin doonaa hagaag مدحوينا كينيا ويليام <سؤال> سماوا روتو ايا وحا وحاد الله حنف اكو سوماليا يسوق شاقين سوماليا دولو دودو عاني سنة سانا ود وغن حوغن تاس بدل كيدن حلقن ودامادا درس توبي كينيا يعيد دو كتير كينيا وحيد دور مهيما كاقادة تا سوماليا وحين نبادكو سو دباشا سوماليا تاسو حلقن ودن قلالاسي قلقلتوين امنية امنية اي كجران يري كينيا whr waa william samewa ruto ayaa yidhi soomaaliya waxay ka howlgalaa ciidamada nada oo kala duwan kuwaasoo sugaa amniga qaranka xaqiiqdii haddii ay ciidamada ethoobiya amaba kuwa kenya ee admis ku howlgala isaga soo baxaan muqdisho waxaa baabi'i doona dhammaan dadaalada ay waddo kooxda fashilanta ee xamar aayaa lagu yiri warka kasoo baxay jamhuuriyada madaxweynaha kenya madaxweynaha kenya oo socdaal ku maraya dalka mareykanka ayaa hadalkiisa waxa uu kaga gol lahaa isagoo tilmaamaya in heshiis walbo ay somalilan gasho amaba waddamada deriska ka dhacaa ay tahay mid saameyn karaa amniga guud ee geeska heshiiskii ugu dambeeyey ee somalilan iyo ethoobiya ayuu ka hadlay isagoo sheegay in hadaladii xanafta lahaa ee kasoo baxay xasan sheekh maxamuud ay muujinayso inaanu xilligan haysan garab buuxda oo ah siyaasadda arrimaha dibadda

وهو لكي يتعيش ايضا ان دا قالها اجيسكا افريكا السومالي لان يوتها مهم تعاصوا اه ان عيدا مضى قارن كالجمهورية دا برا كيساني لان ايه بحين الادوان dhinaca kalena waxa uu cahabaabay in ciidamadooda tirabeelka ee ka howlgelaya soomaaliya ay gaarayaan shan kun oo askari etoobiyana ay ka joogaan siddeed kun oo askari haddaba ciidamo sidaas u dhib badan oo waddan kale kaaga yimid miyaad mucaarado la hortagaysaa maanta yiri madaxweynaha kenya william sameba roto ayaa si cad u sheegay in somalilan iyo kenya ay ka dhexeeyo xiriir xiriirkaas oo muddooyinka soo socda la xoojin doono isagoo goob dadweyne ka hadlaya ayaa sheegay soomaaliya waa ay ku khasban tahay aqbalka heshiiska somalilan aqbal iyo ethoobiya haddii kalase ciidamadaas admis ka kala socda waa uganda burundi kenya iyo ethoobiya lama mid ahaa ciidamadoodu oo hadii ciidamada ethoobiya wadanka soomaaliya ay ka baxaan كينا برندي يوغندا نوائي هلالي دونا تاسي وحي امدر او هرسيدي دون تا او كلمة هي جيسك افريقو دان كينا وحي دور مهيمة كقادنة ساينة وضحضل توبي سوماليا بل سماع هنين ميسك وضحضل ضلو قلتها ايو سيرعي مدحوينها كينا ويليام ساماوة روتو روتو اياه من سنين حلقان امليكا قودي جيسك دور مهيمة هي كقادنة سو سومالي لان. haboon tahayna in somalilan ay hesho awood siyaasadeed xoogan taasoo keentay inay siyaasad ahaan kula xirtaan itoobiya wadamada geeska ayaa si xoogan u taageeraya jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan kenya ayaa markii labaad fagaaro caalamigah ka taageertay somalilan iyadoo sidaas oo kale hadallo baxdila ku tuurtuurtay xasan sheekh maxamuud maalmihii u dambeeyey xasan sheekh maxamuud ayaa safaro سدب جوغا كو بحينا يهي وحانا مدبل قدهد سدح مرو كلا هالكاس يهي هل كاسو وكلا كل مي مدحوينا روتو بل لا كلن روتو وحبا سوما يسون كردين تاس بدل كيت سواحي كنتي ان حل لغان هذا لاداس حنفتالي هوا دا الله مريو <سؤال> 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 حسن شيخ محمود يا أمين اه إن كان يأوي كعابين كرتور دقال كيتوبيا بل سكين يوحي هدا أمين اه تهي إن لقو قصبة حسن أقبلاد هشيس اه كيتوبي سومالي لان حقيقة سياسة داري مهد دي بدو ياديك سنة يعني توبي سومالي لان يا مدحوغن وانا صوابتك كين إن حلغن مرايكن كو كهر شيغو سيروتو إن مدح دي مرايكن كو فدسو عربابو إن سومالي لان هشيس اه كي لقش كيتوبيا lagu qasban yahay in la taageero sababtuna ay tahay amniga geeska oo muhiim u ah wadamada kale ee qaaradda africa ayaa badankood la kala safan somaaliya iyo somalilan badankoodse waxa ay siyaasad ahaan ku xiran yihiin itoobiya cid walba oo siyaasada ithoobia taawacsanna waxay taageeri doontaa heshiiska aas

faysal cali waraabo ayaa sheegay in madaxweynaha kenya uu yidhi qoraal uu soo qoray bertistwrrk ayuu ku yidhi madaxweynaha kenya wuxuu yidhi isagoo washington jooga kenya shan kun oo ciidan ayaa soomaaliya ka jooga ethoobia sideed kun kuwa kalena waa uganda io burundi tootol waxay gaarayaan ciidamadaas afrikaanka ah laba iyo labaatan kun oo askari oo nabad ilaalin soomaaliya u joogta faysal cali waraaba wuxuu qoraalkiisu sii raaciyey waa waqtigii beesha caalamku ay tallaab horey u qaadi lahayd oo ay xukunka kala wareegi lahayd dowladda fashilanta ee xamar sidaas oo kalena ay xeri lahayd amaba ay caqaladeyn lahayd madaxda musiqa badan ee dowladda feega ku haya muqdisho si loogu hortago eeqalalaasaha amni darro iyo nabadgelyada gobolka oo ay madaxdaas ka geysan karaan ayuu yidhi faysal cali waraabe فيصل علي ورابا هذا الكيس وحو موقدي مدو سحن او حسن شيخ محمود يكوح وحانا او شيغي ان دولد ان اي كجيرين دولد فشلان عالم كايا كفير سنة ستلاوين كو حسن شيخ محمود ما دام محل جنان اي جيرين مقرب سياسيد حسن وهيستو galabyadaas xoogan ee xasan uu waayey waxay keentay in siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay fashilanto iyadoo dunida si xooggan ay u eegeyso wadamada kale ee caalamka dadaalada ay ku bixinayaan in somalilan a hesho aqoonsi aqoonsigaas oo noqonaya midkii ugu xoogganaa ay jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan mar qora heesho kenya ayaa hadda fagaarayaasha caalamiga ka taageeraysa waana siyaasad xooganao uu ciyaaray madaxweyne biixi wasaarada arrimaha dibadda somalilan gaar ahaan wasiirkeeda safarkiisana hargeysa waa ay kooban tahay joogistiisa oo wuxuu safaradu ugu badan ku bixinayaa muddo afar bilood ah wadamada caalamka isagoo ka gadaya aragtida aqoonsisiinta jumhuuriyadda barakeysan ee somalilan dadaaladaas oo muhiim u aha geeska afrika dhinaca kalena waxaa xoogeystay dadaalo kala duwan oo madaxda qaranka jumhuuriyadda barakeysan ee somalilan ay ku bixinayaan sidii somalilan ay ku heli aqoonsii haddaba daawade dadaalkaas sii xoogeysanaya waxa uu keenayaa in somalilan xilligan ay hesho taageero badan oo caalamka taageeridaasoo somalilan marka ugu dambeysa ay ku heli doonto aqoonsii aragtidaadii noo reeb daawade nabad gelyo